barasaabka xigeenka gobolka saraar mudane nuur qaasim qodax oo uu heliyey sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jiray xarun caafimaad oo hay'adda GED ama kaab anamur ay ka hirgelisay degmada dhanaano ka tirsan gobolkani saraar xaruntani caafimaad oo hay'addu u dhamaystirtay dhammaanba adeegyada kala duwan ee laga helo xarun caafimaad sida dawooyinkii shaqaalihii iyo weliba ambalaaskii lagu qaadi lahaa dadka aadka u liita ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka jeediyey Professor Saleeban Cali Dhawaaq iyo Master Yogan oo ka socday hay'adda GED iyo sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani saraar Dr. Muuse Abuukar Suudi waxayna ka warrameen adeegyada kala duwan ee xarunta caafimaad ay u qaban doonto bulshada kala duwan ee deegaanka. Hay'adna horta wax la yiraahdo Germany Emergency Doctors dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ama gargaarka degdega ee Jarmalka waxay ka shaqeysaa gobolka saraar intuu la egyahay waa ka shaqeysaa cisbitaalka Caynabo tiim wareego leh mobile tiimka waridaad dhanaano meel kaleoo iminka saddexaad ayana dhowaan la furaayo halka waxaa la keenay daawo daawadu waa bilaash qofka emergency-ga ee liita meel kasta oo loogu geeyo waxaanu diyaarinaynaa in ambalaas meeshu lala soconno adna ambalaaska toos loola xidhiiro shaybaadhka inta fudud ee shaybaadhka halkan baa lagu shaybaari doonaa waa bilaash lacag la idinka qaadi maayo shidaalku waa bilaash gaariga saliidisu waa bilaash darawalku waa bilaash so and now from today on the place will be open for all of the people here from the region I wish you a good day I hope this is a good day for Dhanaano so it's also a good day for my organization ujeedadayna maanta halkan isugu nimid waxa weeye inaynu xadhigga ka jarno health post kan cusub ee laga hirgeliyey degmada Dhanaano health post kaas oo waqti badan aynu ku hamiyeynay inaynu waqtiyada ka mid ah inaynu ka furno oo ay yeelato xarun caafimaad ee degmada Dhanaano yeelato oo function oo shaqeeya alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta ayay inoo suurtooday inay inoo furanto waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay'adda GED oo iyadu tabarucaadkan inoogu deeqday waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka kaasi sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka saraar mudane nuur qaasim qodax maayirka degmada Dhanaano maxamed axmed fure ku-xigeenkiisa maxamuud macalin ciise iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey xaruntani caafimaad waxayna sheegeen in xaruntani caafimaad ay tahay ay baahi ballaaran u qabeen islamarkaasina dadka xanuunsan ayay u qaadi jireen gobolle uga fog dadweynaha meesha tuban waxaan leeyahay dawada ha la ilaashado ha la dayactirto dadku markuu xanuunsado ha la keeno qofka marka xanuun laga dareemo yaalaaba dadku waxay sameeyaan qofku isaga oo baabaayo aan wax ka qabasho lahayn baa dhakhtarka la geeyaayo dee dhib weyn la kulantay halka ay ka dhawaajiyeen aynu isugu nimid maanta xafladda tan caafimaadka ku salaysan wax walba waxbay ku salaysan yihiin waxa laga dhawaajiyey in daawo la sido marta Dhanaano soo gaaray iyo deegaankeeda iyo dadkeeda wixii keenay baa looga mahadcelinaya caafimaadka waxaan ka codsanayaa waad mahadsantihiin marka hore aad iyo aad baan horta arrinta idinka mahadnaqanaa marka xiga way fiican tahay laakiin waxbaa naga dhiman weli waxa weyaan dadkani waa dad aada uga fog gobolkii ama meelihii baahi aasaaska aada uga fog waxaanu jeclaan lahayn in naloo soo raaciyo laabaturi ama shaybaar wax la yaho furitaankii xarunta caafimaadka ee ay inoo hirgeliyeen ama ay dawada inoo dhigeen wuxuu ahaa hay-adda la yidhaahdo GED ee aan hadda sheegaynay ee Jarmalka ah ee Caynaba degan dawad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii weliba badan ayay inoo keeneen ilaahay mahadii weeyaan dadkeenna waxaynu qofka buka u diri jirnay Caynaba oo 95 kilomitir inoo jirta iyo Burco oo 150 kilomitir inoo jirta maanta halkaa Dhanaano waa tan lagu keenay dawooyinkii waa xanaano feero weyn xanaanooyinku waa kala yiriin inta loo mid feero weyn waxay ku feero weyn tahay dhakhtarkii waxba kama dhinaba mar haddii waarkii lagu dhiganaa la yidhi waxaa ambalaas bilaasha lagu saarayaa oo waa lagula cararayaa oo lacag cidi ku weydiin mayso yaa wax inaga dhibin ma jiraan sidaa u ilaashataan sidii aa u danaysaan sidii aa u dhiiri gelisaan dadka dhalinyarada meesha jooga laydin keenay idinka idinla jirtaa maanta Dhanaano degmada Dhanaano arrimihii bulshada dhammi waa u dhan yihiin waxaad leeyahay reer Dhanaanodow horta waxa ku gaaraysaan midnimo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda halkan joogta maanta ee halkan idin furtay war waxaad ku tiraahdaa Saleeman oo ninkan Jarmalkii dib loogu noqo waad aragtaa ABLN iyo baahi kale jirtay taana noo soo kordhiya mar haddaa codsigii hore maayarka aqbasheen jaamac booda cadde warbaahinta qaranka Somaliland Caynaba.